دوكو هم صعدوا هذا كاس كي نكرنيه بالك مركا أنت أيام لقى بحن إن مرحلة قرن أي أركان رنتي إن أي بتبادلنا إنجليش صوماليين أو أي كوشيا نصفي عام أو مناسبة أو ناقصم أو هفن أي كوشيا خيرات وراقة دجيانا سياسة مارك تام ديسن أو وناقصم اللورني هاي أو مارتا أو خيرات كا خيرات وراقة شدال كا كاس كصوماليا كوشيرا يكن شدال كوشيرا هاتي لس ببردقو كيابا سلايدا حيوا بدنانكرا مروا بعدد قاس كا بدن بكي قاس كسليدو كسر ريا وانا قورقورا وانا كو حران تارونتي عدد ساحدا الليلي كرا مركلا بارو واي هاي ودن صوماليو كلاقه او ادوكت هاي اوودي سينتا اي لأكت هاي سياسة هان مركلا فيرينا مامل قبلاتيادا ميلها قاركود حتى اي كوحوك بدن يهين ويدولتي حتى اي كوحوك بدن يهين فإذا دي سوال لكرتي لكن هدي شدال كيو اللقضي او يمادو سياسة كالقبقبان معناها سامين لبات انتهر لك ايه تدك سوماليات او يارا نيسا رنتي وي لنكرتا وحيابا خطرتا لأ وانت بضنبا وضطنك سوالك اي كقادان كونفليكت اي كوكو بورتو مركا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته تواضي يا شقيمه يا قدرت مدن ملك سو عالمك ان نغا داون انسان واحد كسو دواتان وليسانو لا يلانينو انجينير كرر شكري تومي او جوغا ودنكا برازيل ان وحان ربنا ان كا وريسانو ارمها شيدالكا يو فايدوينكا ادي لقدو سوماليا اي كيلي كرتو ان انجينير كرر ان دومي شكري دومي وكاغا مادلينيا ان سيدا وناكسان اد نوغا اقبشي ان انو وريسي كالا يرنو ارمها سي مادام اد خبير ارمها سي اد وتخصصا تهي ان وحالا سعوتا ان مركب ان سهمينيا شدالكا يا غازكا او صورة قاقية ومقالدة استنبول ودكا تركيا وكا صورة قاقية فالمركب كاسي محاد كرا سعوتا يا وحا او سمين كرو بسم الله الرحمن الرحيم دمان ماركتا حسن عبدي اديغا ايو بهدا اس ام اس تي في ايو بلشان سوماليد وا سلاما يا ملك ستي جوغان ادي ارونت كوسو دواده سؤالشادا حسن ومركب كان وارون وا مركب حتى ديلا شاعيي او اه مراكب تلو يقانو سايسميكا او دلك تركيغا او ليهي مركب كاس هو صورة غاقي خليك هاد آن كلها الله يوضاد وكسو جراء وحالا نفلها يهينو صومالي سو قارو مدو آن ساو فوقين بيشان طبايا قديدا كاسو كاس سمين دونا 3D سايزميك وحلو يقانو قوبه دولة صوماليا ايو دولة تركيا هشيس كوكالين ويهي مدو انتال اقباي مركاسي مركب كان اما دولة تركيا كوكادان كرتا اني شدال كاقودان قدها صوماليا runtii waxay ku xiran tahay horta baaritaanka hadda la baaro oo 3D ga inta ma aragta waqti ay turkida ay ku qaadato inay turjumaan sidii aan horeba u sheegnay turkidu waa dal badama qalabkii asaga u lahaa oo haysto riigi qodaya asaga u leeyahay maraakiibkan hadda oo maraakiibta baarta waxa loo yaqaan seismic baarana ayuu ay leeyihiin waa ka sahlan yihiin marka shirkadaha kale oo private kale leeyahay oo laga yaabo inay process adag maran markii noqoto in go'aan la gaaro haddana de waad u jeeday oo go'aan weyn oo siyaasadeed buu ahaa oo dalka Turkiga uu gaaray heer ilaa madaxweynihii Turkiga oo ah saad ogtahay madaxweynaha labaad ugu awoodda badan dhanka NATO marka la joogo in uu runtii baaragta soo sagootay marka go'aan ilaa madaxweynaha ilaa maareeynta baarlamaanka Turkiga ay isla raacsan yihiin weeyaan in baaritaanka shidaalka la baaro saan ku sheegay markabkan maaha markab hadda wax baaraya ama wax qodaya maahan markabkan wuxuu sameynayaa sahmin kaliya laakiin sahminta 3D ga waa stepka ugu dambeeya ama tilaabada ugu dambeysa ee loo baahan yahay in la helo macluumaad sugan sida marka meeshii la qodayay uu noqdo meel xadidan oo lagu xiri karo waxa loo yaqaan BOP ga ama marka ceelka la qodo oo xadidayay waalka xadida lagu xiri karo si marka loogu diyaar garoobo production maadi laga helo shidaal insha Allah waxaan rajaynaynaa meelaha ay qaateen posishinada ku yaalaan kulligood baan noqon doonaa ko degdeg looga helo baaritaanka ugu horeeyba in laga heli doono insha Allah markabkani marka sahmintiisa marka la eego ma wuxuu eegayaa in shidaalka Soomaaliya ku jira iyo gaaska inta uu dhan yahay mise wuxuu eegayaa
shidaal Soomaali waa ku jira iyo gaas dabiici ah wax walba waleedahay oo la isku ma hayo ee wuxuu rabaa meesha ku haboon meelaha ku haboon ee laga qodi karo inuu arko taamiya aan soo ku sheegay horta markaan hadduu xama qodayo mana cabirayo resource-ka ama shidaalka Soomaali badeed ku jira dhan ma cabirayo wuxuu cabirayaa oo kaliya saddexdi xirmood ee asaga loo qoondeeyay ayuu wuxuu ku sameynayaa 3D 3D-ga marka la sameynayo waxa laga fakarayaa waa ceelka afkiisa standardka ceelka afkiisa la qodayo waa wax 6 inji ah ceel biyoodku waxba kama weyna ceelka shidaalka marka la qodayo standardkiisa meesha ay ku kala duwan yihiin baa waxay tahay dee bloggii waa 5,000 oo kilomitr square inta hadda la siiyey saddexda blog marka la isku darana waa 15,000 oo kilomitr square marka 15,000 ama 50,000 oo maaragta halkii blog ku yaala oo mitro square laga wada qodayo shidaal laakiin waxaa laga qodayaa meelasha ugu xadidan meesha ugu pressureka badan meesha ugu safesan ayaa la rabaa in laga qodo oo qalabka lagu rakibo qalabkaas oo noqonaya qalabkii hadhow ama laga furaayo markii la rabo production la sameeyo ama laga xiraayo marka meeshaas muhiimad gaar ah leh sababta hadii meel jilicsan oo jamal tarar le lagu xiro waxaa dhici kara in hadhow markii production ku bilaawdo qarax inuu dhaco oo sida hadda koor Gulf of Mexico kala marka ka dhacdo oo kale inuu maarad qarax dhaco marka dhagax xadid ah ayaa la raadinayaa oo lagu xiro waal markii la darooliyo markii kaa la helo oo drilling koobaad ama qoditaan koobaad u bilaawdo hadiiba markiiba ay helaan saliid sida hadda markabka iga dambeeya u jeedo oo kale qoditaanka markuu bilowdo gaas baa sarreeya saliida hooseysa gaaska sarreeya la gubayaa kadibna afka ceelka waa la xirayaa markaas waxay ogaanayaan marka inta ku jirta cadad oo production geli kara ama markiiba la dhoofin karo qiyaastii way ogaanayaan markii ay gaarto in la darooliyo drillinka marka loo gudbo facekeeda waayahay waxaa jira wadamo badan oo shidaalka laga qoday shidaalkaasna ka faa'iiday oo intaasoo bilyan dollar ka helay wadankii iyo dadkiisu ay ka faa'iideen ayaa jira iyo wadamo waxaa jira iyadoo shidaalka laga soo saara oo aad u badan yahay dadkoodu baahan yihiin marka labadaas arrimood teebay Soomaaliya kaga faa'iideysan kartaa siyaasa kuwaas u faa'iideen kuwaanuna ay faa'iide u heli waayeen asano runtii waa su-aashaas waa su-aad runtii aada muhiim u ah waana su-aal masiiri ah waxay ku xiran tahay khayraad wadaagga sida loo maarata dejiyo siyaasadda khayraad wadaagga waxay ku xiran tahay sida siyaasad xasiloon loogu dabaqo khayraadkan aadka u baaxadda weyn oo anigii bilowga kuu sheegay waxaanay inay aad u weyntahay waxna garan kartaa madaxweynihii dhammaa wadankan ognahay isagoo mashquula inuu u soo istaago dekadda qaarkeeda si uu u muujiyo muhiimadda dalka turkiga ay ugu leedahay sidoo kale annaga muhiimadda turkiga ay u leedahay 3 jibaar ama 10 jibaar mid ka badan bay noo leedahay bacdamaa dalkeennu uu kaaban dhaqaale u baahan yahay oo kumanaan kun boqolaala kun malaayiin dhalinyaraha soomaaliyeed la rabo inay ka helaan maaragta shaqo dalkuna uu yeesho maaragta dhaqaale caalamka aan reciprocal wax kula geli karno anagu dad wax dhoofiya noqon karno waxa aan dhoofinaana ay ka badan karaan waxa aanaga soo dhoofsano oo markaas trade deficitku uu anagana anfaco maaragta si aan u yeelano dad foreign current reserve la oo kaleo lacagta adag ay noo soo gasho dalkeena qaaliyusan oo kor usoo kobo marka runtii waxaasoo dhan waxaa maarayn kara siyaasad xasiloon oo loo dhan yahay oo aada looga fakeray oo maaragta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay isku beej ka yihiin qaabkii maarata khayraad wadaagga kaasoo mar hore magaalada baydhabo 2018 lagu heshiiyey hase yeeshee u baahan in taabagelin cusub loo sameeyo oo dib loo dhaqangeliyo markii hadda ay runtii noqotay soo saarka Soomaaliya shidaalkiisu uu marka ugu dhawaa u yahay waayahay wadan Soomaaliya oo kale ah oo aada ogtahay awooddiisa inta ay la ag tahay siyaasad ahaan marka la fiiriyo maamul goboleedyada meelaha qaarkood xataa ay ku xoog badan yihiin oo dowladdii xataa ay kaga xoog badan yihiin faa'iidadiisa waa la gartay laakiin haddii shidaalkii oo la qoday uu yimaado siyaasad kala qoqoban macnaha saameyn dhibaato intee la eg ayay dadka Soomaaliyeed u yeelanaysaa runtii way yeelan kartaa oo waa waxyaabaha khatarta leh oo inta badanba dadka saboolka ay ka qaadaan conflict ay ku abuurto marka waxa la rabo hadda waa in madaxda qaran iyo heer maarata qaran iyo heer federaal intuba ay
runtii aysan si aynan siyaasad la gelin waxaana waa masiirka ummadda waxaana waa dhaqaale ummaddan 10 jeer 100 jeer ka badan ma aha wax runtii siyaasad la geliyo waxaana filayaa runtii maladeeda soomaalidu waxyaabaha badan inta badan khayraadka inta badan waxaad moodaa inaysan iyo ganacsiga inay ku heshiiyaan si degdeg a mar haddii ay resource meesha u yimaado inta badan siyaasadaha hoose iyo waxyaabaha noocaas ay isku qabtaan hadda dowladdu waa ogtahay xukuumadda hadda joogtahay waa ka warqabtaa dowladda maamul goboleedyadu waa ogyihiin muhiimadda ay u leedahay shidaalka marka waxaan qabaa inaan la siyaasadeyn in arrintan loo arko arrin ka weyn siyaasaddan domestiga ee arrin maaragta runtii qaran oo aada u sarreysa ah oo brayorityga jiilasha soo socda iyo kuwa kasii dambeeya futurekooda ayaa ku xiran waxaad ogtahay shidaalkani 30-40 sano hadda kadib sida maanta uu baahi loogu qabo looguma qabi doono waa xaqiiq hadda aan kula hadlayno waxaan ku jirnaa waxa loo yaqaano energy transition gaaska moodaa hadda in bresherka uu badan yahay shirkad walba hadda shirkadihii ugu waaweynaa caalamka start oil magac waa iska bedeshay waxay la baxday equinor waxaa la yidhahdo shirkii hadda aan ka qayb galnay isbuucii hore oo ka dhacay oo la oran jiray rio oil and gas waxaa loo bedelay rio maaragta gas maaragta conference marka adduunku wuxuu u socdaa dhanka gaaska iyo dhanka renewablka marka inta aanan laga bixinin in madaxda qaran ay u arkaan runtii in ay badbaadinayaan jiilasha soomaaliyeed oo ay ku heshiiyaan oo si fiican oo munaasab oo wanaagsan oo hufan ay ugu heshiiyaan khayraad wadaaga dejiyaanna siyaasad maaragta midaysan oo wanaagsan oo loo dhan yahay oo maaragta oo khayraadka khayraad wadaaga shidaalka ah waya soomaaliya marka shidaal haddii aad tiri dhinaca gaaska ayaa loo socdaa soomaalida laftirkeeda maadaama aad nin baara ah tahay oo khibraddan asagu ay aada u sarreyso kambaniya caalamiya la shaqaysa gaaska soomaaliya ku jira iyo kan shidaalka ku jira haddii laysba bardhigo keebaad isleedahay waa badnaan karaa mar walba cadada gaaska badan balki gaasku saliidu ka sarreeyaa waana guurguuraa waxayna ku xiran tahay runtii cadada saxda la heli karaa marka la baaro laakiin hadda wixii mozambiq laga helay oo kale waxay ahaayeen gaas wixii laga helay tanzania oo kale waxay ahaayeen gaas gaasku walow uu shaqo badan u baahan yahay oo oilka ka sahlan markay noqoto waddan sidan oo kale ah oo aan haysan terminaalo waaweyn oan haysan maaragta processing plants processkinkooda dhowr bilyan oo dollar bay ku kacaa waa wax sophisticateda investment xoogan buu u baahan yahay marka way iskabi doontaa haddii saliidda la helo oo saliidda dhoofistiisu bilaawdo waa qasab waa laga maarmaan in maaragta gas plant system la sameeyo oo la sifeeyo gaaskii qaboojin buu u baahan yahay gaaska natural gaska oo kale wuxuu dareero ku noqdaa minus 170 iyo wixii ka sarreeya kuwa petroleum maaragta l b g ga liquid petroleum gaska sida brobeinka maaragta italenka wax lamidka iyaguna minus maaragta 40-39 meelahaas marka waxaasoo dhan qaboojiyaal aada u xoog badan iyo qalab kale oo casriya oo maaragta heat exchanger loo yaqaano oo ayaa loo baahan yahay si maaragta gaaski iyo hadhow terminaal laga dhoofiyo iyo haamo waaweyn oo lagu kaydiyo gaaskii oo dareero ah si markaa loo dhoofin karo air export u geli karo marka shaqo badan baa ka sokaysa maadaama haddii soomaaliya laga qodo shidaalka gaaska intaba waxaa jiri jirtay ka sokow waddanka turkiga oo walaalo la ah soomaaliya islamarkaana u dadaalaya soomaaliya waddamo badan oo waddamada opec ka mid ah oo shidaal soo saara waddamada carabta saameyn tel eg ayay shidaal haddii soomaaliya hesho ku yeelan kartaa waddamadaas runtii shidaalkani hadda marka beenada soo baxay laftigiisa already wuxuu yeelan doonaa saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale mar haddii 3d sisbiga la sameeyo oo deytada la helo oo drilinka la sameeyo oo shidaalka la helo dabcan dal shirkada samaynaysa iyo dalka samaynaya waa dal awood u leh haddaba waxaan filayaa igu maqaala in 3 markab oo dagaal ay la socoto markabkan yarka meesha hadda aan joogo maraakiib yararka oo sismiga iska daaya kuwa waaweyn oo waxaa jooga oo qaarkood loo yaqaano f b s oo yadaa jooga waxaa jooga kuwa drill shipska markab dagaalna lama socdo oo ilaa afrikay tagaan ilaa caalamkay wareegaan marka sababta ay 3 markab u socdaan waa dhalotus dalkaas awoodale uu tusaayo cid allaale ciddii kusoo xadgudubta interestigiisa inuu difaacan karo waana intii runta soomaalida u baahnayd waxaad moodaa maanta walaal rasmi ayuu helay soomaaliya garab rasmi ayuu helay dhabna ay ka tahay heer maanta madaxweynihii dalkaasi uu soo istaago markab yaroo runtii aan aada saa usii macno badnayn inuu waqtigiisa geliyo oo soo sagootiyo dhoolatus ka weyn oo soomaaliya helilayd ama garab ka weyn oo soomaaliya helilayd ma filaayo xilliga hadda inay jirto
waxaan aragnaa heshiisyo lala kala seexanayo wadanka qadar oo kale oo la leeyahay shidaal iyo arrimahaasa lagala hadlay, turkiga waa lala hadlayaa. Marka heshiisyadaasi isbabar socdaahe, faa'iido ma u yihiin Soomaaliya? runtii waa su-aal runtii ay la rabo inay ka jawaabaan xukuumaddu inay ka jawaabto, waa su-aal la rabo inay ka jawaabaan baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya qaybo waxaa jira, guddiga dhaqaalaha ayaa jira, oo waxaa dhahay guddiga khayraadka. Marka waxay u taallaa runtii siyaasiyiinta iyo maaragta iyo xildhibaanada iyo baarlamaanka ayay u taallaa in maaragta inay runtii heshiisyadan lagada ay yihiin heshiisyo waafaqsan shuruucda iyo guidelineska iyo qaanuunka u yaala dalka. Waayahay adigoo aada u maasan. Ugu dambeyntii, sanadka 2025 ma isleedahay dadaalkan la wadaahi waa lagu guuleysan karaa oo Soomaaliya waxay noqonaysaa sanadkaasi sanadkii ugu horreeyey ee ay shidaal dhoofsato Soomaaliya, ma la dhihi karaa? Maya, Soomaaliya 2025 ma ahan wax macquula shidaal la dhoofiso, laakiin waxaa macquulo, aada macquulo 2025 Soomaaliya in la caddeeyo in ceelasha ugu horreeya la qoday kuwaasina ay yihiin kuwo shidaal ku jira oo dhoofin weliba ma ahane geli kara maaragta commercial level aada u sareeya. Bacdama aan ognahay already la ogyahay reserveka inuu yihiin reserve aada waaweyn, ku xisaabtan markabkan lama soo diri lahayn haddii marka hore aysan ku qanac lahayn maaragta xirmooyinka ay qaateen deytada ay arkeen 2D-ga haddaysan ku qanac lahayn markabkan lama soo diri lahayn. Markabkan oo kale marka lasoo diro oo xilligan oo kale lasoo diro oo 3D-ba haddii loo dhaqaaqo waa mar loo diyaar garoobayo. Saan kuu sheegay inta ugu dambeysa faceka ugu dambeeya oo ah afka ceelka meeshu noqon lahaa, meeshaasoo technical ahaan ah meel xadidan oo lagu xiri karo qalab culculus oo la rabo inay xakameeyaan bresherka uu yeelanayo ceelkaas. Waa karta, laakiin qiyaastaada Soomaaliya goormay ka faa'iidaysan kartaa ceel shidaal ee loo qodo, goormay ka faa'iidaysan kartaa? Waxaan isleeyahay haddii ay aada u dadaalaan Turkidu, waana aaminsan inay dadaalayaan. Haddii ay sanadka soo socda dabayaaqadiisa 2025 ay dhameeyaan drillnada ay dhameeyaan oo ay insha allah helaan waxa aan filayno inay helaan saddex sano kale, ugu yaraan saddex sano kale qaadanaysa. Marka 2029 kahor Soomaaliya saliidda kasoo baxdaa caalamka in la geynayo umalayn maayo kahor. Haddii xataa intaa ku dhacdaan waxay tahay wax runtii aada loola yaabo, aada u degdeg badan, waana filaya Turkidu inay samayn karto. Marka muddo 3-4 gudahooda Soomaaliya already shidaalkeeda suuq u yaala, laakiin wax badan oo yaa ka horreeya wanaaga mar haddii ceelka la helo. Siyaasadda Soomaaliya waa isbedelaysaa, saameyn weyn bay Soomaaliya yeelanaysaa sideeda. Waxay waddanku awood u yeelanayaa hadduu baarlamaanka ansixiyo in maaragta xukuumaddu ay deyn soo qaadato bacdama collateral loo isticmaali karo reserveka la helo la xaqiijiyo. Marka ayada waxaa maaragta isbedelaya dalalka kale oo faraha badan oo Soomaaliya kusoo yaacaya. Waxay noqonaysaa hadda caadida Soomaaliya dalalka iyo shirarka loo qabtay waa shirar maaragta tabarucaad iyo waxa lamida maaragta donor iyo waxa lamida. Laakiin markaas shirarka iyo dadka imaan doona Soomaaliya ma ahaan doonaan kuwo maaragta macaawimeed, ma noqonaya, waxay noqon doonaan kuwo maaragta maalgelineed caalami foreign direct investment toos ah raba dalka inay ugeliyaan wejiyo kale si wejiyo badan leh. Aad baad umahadsan tahay. Waan rajaynayaa insha allahu tacaala in Soomaaliya ay noqoto waddan shirarka ay tegayaan sida hadda looga hadlo iyo isha lagu fiiriyo maaragtay wax ka bedelana yimaadaan dii shidaalkeeda si nabadgelya ah ay u hesho. Waana war farxad leh dowladda Turkiguna Soomaaliya ay runtii ay u sameysay. Aad baan ugu mahadcelinayaa injineer Karar Shukri Toomey oo ah khabiir dhinaca shidaalka ah, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda batroolka, kambaniyo badan oo caalami ayuu la shaqeeyaa. Runtii hadda waxaa u joogaa dhinaca iyo waddanka Brazil oo shirar iyo arrimahaasi u tagay. Waxaan kale u